waa casharkeennii labaad oo aynu kaga hadli doono caalam aljinni waashayaaiin waasixr waalcayn waalmas. habeenkii u dambaysay ama habeenkii kan ka horeeyey arrimo dhowr baynu ka hadalnay. arrimaha dhowrka ah aynu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa shayaatiinta ama jinka qaybtiisa mufsidiinta ahi, dariiqooyinka ama asaaliibta iyo hababka ay isticmaalaan si ay qofka mu'minka ah ay ugu hor joogsadaan cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala. ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayadahan qur-aankeen ku furay casharkeen oo inoogu tilmaamay ina ash-shaytaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa. haddii uu cadowgeenna yahay wuxuu u baahan yahay cadow loogu talagalay in layska celiyo. arrimaha in wax laga ogaado cadowgaagu inta uu awooddiisu la-eg tahay, dhaqaalihiisu intuu la-eg yahay, dhaqaalaha halkuu ka keenayaa cadowgaasi, basaasiinta u joogta ee khalqigan uu la dagaalamayo dhexdooda, halka uu ka ugaadhsado ama uu taagan yahay ee uu u joogo ciidanka dadka ambinaya. haddii aad ogaato run ahaan ciidan cadowgaaga ah ma jabin kartid, iskamana celin kartid haddii aanad garanaynin hubka uu ku dagaal gelayo iyo cadadka ciidankiisa uu la-eg yahay iyo qadarka dhaqaalihiisa uu la-eg yahay iyo tababarka ciidankaasi ay wataan iyo meelaha uu ka soo weeraraya khalqiga ama cidda uu la dagaalamayo cadowgaagu. haddii aanad intaa waxba ka garanaynin waxaa lagaa helayaa meel daleel oo cidlo ah, si sahlanna waa lagu qabsanayaa. ilaahayna tabaaraka wa tacaala inta cadow lagula dagaalamo iyo khadadkiisa oo dhan wuu fashiliyey fii khilaali alqur'aani alkariim, buu ilaahay ku fashiliyey. marka ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka waramayo cadowgeenna ibliis dhaqaalaha halkuu ka helaa, dhaqaalaha halkuu ka helaa qur'aankaa sheegay. ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. ninkan ibliis dhaqaalo kaleba ma haysto, aan dhaqaalaha jeebkeenna ku jira ahayn, kaa innagu aynu haysano inagula dagaalama. waxaa rasuulkeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam raashinka la idiin soo dhigo haddaan bisinka loo qaban ibliisku wuu ka faa'iidaystaa. xadiidkii saxiixa oo idinka wada xasuusta ee xeedho nebigu uu ag fadhiyo calayhi salaatu wasalaam ayuu nin reer baadiye ah buu soo eriyey ibliisku, wuxuu damcay inuu xeedhada bilaabo. nebigu gacantuu qabtay ninkii, isagoo gacanta haya ayaa haddana waxaa soo oroday jaariya, gabadh baa soo oroday, iyana waxay rabtaa inay raashinka dhadhamiso, iyana gacantuu qabtay. markaa rasuulku wuxuu yidhi wallaahi gacantiisa iyo gacantaa ninka maxaanku idhaahdaa reemiiga ah labadoodii baan islahayaa, waxaan u rabay raashinka aan cunayno inaan bisinka lagu bilaabin oo dabadeedna waynala cuno. waxa uu inooga waramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkee guri u ah oo u hoydaa, bini aadmigu unbuu ku daba naban yahay. oo waxa uu rasuulku xadiis saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu gurigiisa gelayo hadduu bisinka qabsado wuxuu odhanayaa laa mabiita lakum, caawa meelaad u hoyataan ma haysataan. markuu guriga galo oo cashada bilaabo haddaanu bisinka qabanna wuxuu odhanayaa lakum alcashaa,
cuntadii waa idiin xasishay cuno oodeedna ka dareera guriga hadduu bisinka u qabtana wuxuu odhanayaa laa mabiita lakum walaa cashaa lakum wax allaalii wax meeshan idiin yaalla ma jiro ayuu odhanaya marka si kooban baan idiin fahamsiinayaaye horta cadowgeennana wuxuu ka faa'iidaystaa waa dhaqaalaheenna un shaydaan marka laga warramayo basaasiin buu leeyahay cadowgu haddii aanu sirdoon lahayn oo haddii rabbigaa xukunkiisa leeya cidda uu la dagaalamayo aanu cid ku dhex lahayn madaaficda soo hogaamisa halkay goldaloolada ku leeyihiin u tilmaanta wax allaaliya wax meel aad ka soo dagaal gasha ma helaysid marka ilaahay baa sheegay in shayaatiintu ay leeyihiin basaasiin inagu dhex jirta oo min jildidina oo innagoo kale ah بدليل قرآنه الكريم تبارك وتعالى قال الله تبارك وتعالى شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا شياطين الإنس واسحر ولياشا يفالي ياشا يكهند وأنك ورمي دونه هل كوحا أتشوغ إبليس وددك أهل المعاصي أهل المعازف dadkan miyuusigyada tumaa ee maxaan ku dha fasahaadka ka shaqeeya waxaasoo dhani waa ciidankiisa waana basaasiinta muslimiinta ku dhex jirta iyo khalqiga ilmo nebi aadan haddaba ibliis lacnatullaahi calayh meelaha uu dadka ka ugaarsadaa waa halkee mukhbaaradaha ma aha iyo meelaha kaniisadaha iyo waxaa kama ugaarsado sababtoo ah kuwani meel bay ugu xidhan yihiin way u oodan yihiin waa maxaan ku idhaahdaa waa xirtiisa iyo arigiisa wey kuwaas iskuma hawlo kuwa wuxuu isku hawlaa waa axadka dariiqa saxa ah haysta ballanna wuu ku qaaday ilaahna inagama qarin halka uu istaagayo ee dadka uu ka ugaadhsanayo ee ciidankiisu fadhiya waa dariiqa xaqa ah fabimaa agwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم وان دارتي او دارتي سبب هدي ما انت علم النبي آدم درتود لإيه لميي والله بان كو دارتي أنا وحان أفري صندونا دوغ حقا إلهينا تبارك وتعالى مركو وركا النسيي بودردار أن إنور راعي قرآن كريم كا وإلهينا تبارك وتعالى إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به ذلكم وصاكم به هضبا إبليسك وحو أيكتا ضدك حق هيستو أيكتا سيابا بضن وقلو مياه وحاد أركيسا قف صالحا oo haddana camalkaa uu samaynayo ibliisku uu isku dayayo inuu gurac geliyo isuna haysta inuu camalkiisu saxsan yahay xadiis saxiixa waa idinka nebigeenna ka maqlay calayhi salaatu wasalaam maalinta aakhiro ee qiyaamaha dadka ugu horeeya ee xisaabta lagu furayo waxaa ka mida nin caalim ahaa nin caalim ahaa oo arday badan aflixiyey iyo nin dagaal xaq iyo baatil gaal iyo islaam meel ay isku hayaan intuu ka qayb galay dhintay oo shahiiday iyo nin milyaneer ahaa oo maalkiisii geliyay diinta islaamka saddexdaa nin baa lasoo joojin doonaa saddexduba dariiqii bay hayaan hadda u fiirso la aqcudanna waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo sida uu dariiqa u fadhiisanayo la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim ninkii caalimka ahaa oo ugu horeeya waa waxaa la yidhaahdaa facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwatan facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwatan caalim cilmigiisa aan ku camal falin waa alcadaabi intaan dadka wathaniyiinta ah aan la cadaabin caabidka caalimkii baa la keeni waa la warsan amaama alkhalaa'iq mashhadkaa qiyaame
ayaa maxkamaddu isaga ku furmaysa. Rabbi baa wuxuu oranayaa, yaa cabdi, waxaan ku siiyey aqoon baan ku siiyey, waana aqoontu waa shayga keliya uu nebigu Ilaahay baryi jiray. Waqul rabbi zidnii cilman, aqoontu wax ka qiimo badan bacda aliimaan maba jirto. Aqoon baan ku siiyey, ee maxaad maanta filanaysaa aad soo shaqaysatay? Wuxuu odhanayaa, allah ayow intaasoo ardaya baan aflixiyey, intaasoo xera baan maxaan ku idhaahda wax baray khalqi, waqtigaygii oo dhan diintaadaan geliyey si aan dadka wax ugu sheegi lahaa. waxaanan uga jeeday maanta inaan badbaado. waxay isaga la tahay markaayna wax u yaalliin meesha, waa lagu beeninayaa, waxaa lagu odhanayaa kadadabta been baad sheegtay. qasdigaagu wuxuu ahaa in keliya lagu idhaahdo alla ninku caalimsana, alla ninku aftahansana, waa buuni aan la hor dhiganaynin afarta madhaboodba ka jawaabaya. maqsadkaagu intaasu ah, intiina waa lagu soo yidhi, maxaad iga rabtaa? haddaanad ilaahay dartii aanad u soo qaban, halka waxba ma yaalliin. kii sidiiba cadaabka lagu geynayaa, labada kalena sidaasoo kale loola xisaabtamaya. marka ibliisku lacnatullaahi calayhi wuxuu istaagaa wadada saxda ah si uu dadka uga leexiyo wadada saxda ah. ibliisku intee in la-eg buu dhiiranaan leeyahay, intee in la-eg buu geesinimo leeyahay, intee in la-eg buu dagaalka u sabraa? ibliiskan makhluuqaadkii Ilaahay qaab kaga siiyey, awooddiisa uu isticmaalayo intay la-eg tahay? waxa Ilaahay ka warramay bahalkan inaga sayid caleeyey in kaydkiisuba uu liito, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wixiisaba inay tahay boolo xoofto iyo goolaaftan. wastafziz man istatacta minhum bisawtik, istifzaaz waxaa la yidhaahdaa dadka reer miyiga had iyo jeer garanaya, haddii daayeer raxani kaa hor yimaado, qofka fuliga ah uu yaro guulguulaa, hadduu qofku marka u cararana uu daba cararaa, haddaad dhulka u yaro taabatana ragax buu ka siiyaa. waa sidaasoo kaluun ibliisku haddaad in yar sabirto oo aad cagaha dhulka ku xajiso uu cararaya. ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, inna kayda shaytaani kaana daciifa, wax ka itaal daran unbuu helo oo ka go-aan xun iyo liite eh, ibliisku sidiisaba go-aan adag wax kuma lumiyo. waa kayd, waa brogaraam yar oo sahlan oo haddii aad baraarugsan tahay ood cadownimadiisa aad garanayso waxba kaama qaadaya. ibliiska ilaahay uu tilmaamay kaydkiisu inuu daciif yahay baa haddana xadiis saxiixa waxaa soo arooray maalinta qiyaame, in ilaahay tabaaraka wa tacaala aabbihii nebi aadan uu ku odhan doono, ubadkaaga wixii naarta geli lahaa soo saar. markaasuu odhanayaa rabbi inteen soo saaraa? markaasuu ilaahay ku odhanayaa kunkiiba sagaal boqol iyo sagaal iyo sagaashan soo saar, kunkiiba sagaal boqol iyo sagaal iyo sagaashan, percentage gayr caadiya. laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, markaa wuxuu dhaartisahayd walaa tajidu aktharahum shaakiriin, walaa tajidu aktharahum shaakiriin. hindisay ka ahayd maalintaa aadan keliya adduunka joogay, ifka joogay. marka uu dhaaranayuu leeyahay ubadkaas waxaan isku dayi doonaa aktharkooda inaan lumsado, waxay ka ahayd hindise oo qorshaha fog ah. laakiin marka qiyaamuhu dhaco waxaa caddaan doona inuu go-aankiisii ku dadaalay, qorshihiisiina uu dhistay. sideedabana waxaa halkaa inooga cad ibliis qorsha u yaala, innaga qorsheynuma yaal. halka mashkiladu inaga haysataa waxa weeye innaga qorsheynuma yaal. ibliis wuu ogyahay waxa inaga dhexeeya, laakiin innaga badankeennu ma garanayaan cadaawadda inaga dhexaysa ibliis. lidaalik baa in badan oo badan oo badan ay basaasiin u yihiin, oo kuwan saxarada iyo kuhaanada iyo waxaasoo dhamo. marka waxaan rabay bal wax yar inaan istul taagno kaartooyinka ibliiska ee fashilan ee daciifka ah iyo sida uu isticmaalo. habeenkii dhoweyd wax yar baan istul taagay oo waataan ku leeyahay laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim buu yidhi, wuxuu ugu daran yahay marka masaajidka lasoo galo iyo qofku markuu cibaadada bilaabo, markaasaa ciidankiisa oo dhan u furan lyn ka soo dhigaya. wuxuu isku dayayaa siduu nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka la addimo wuu baxsanayaa isagoo neefi xagga dambe ka socoto, wuu fogaanayaa intaanu addimaadda ka maqlin.
هذا عمرك أدمادو دماتو صون قنيا أقيمكم عمرك يمادو حتىنا عرريا عمرك أقيمكم دمادو صون قنيا لأن إسقاطو حرير يرمودو أيوسف كمسلمين تصلاة سوقلية لا تدعوا للشيطان فرجة عمرك رسول الله عليه الصلاة والسلام شيطان كا بوس هوبنا إننا أنتو بوسس كا صاحو لو شبو النبي قل عليه الصلاة والسلام أي أمرك دنبه وحو دي اسكو دي يا إنو قلبك كا كنترول أو أقبتو شو كانت مر الله لي أمرك أتصلاة دقشو أي وحو دا دعيا ديقا الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم ديقا قل راعي يا أمرك دي نوحو كوكو بالابايا أذكر كذا أذكر كذا أذكر كذا شيكو كوكو بالابايا إلى أمرك دنبه أتصلاة دي وحد تكتبه أتقرن ويدو ننبه وحال لأيك شيكي يبري جمع أقول لك أنا جمع أقول لك أنا إمام كيف أسهوي أيو رقعد بكتري دائما هو سلام النقصد أيو ضد كنا ويد حوليهين وإيش كلا سلام النقصد أيو هذا هو تو أيونك يري شيخ أو سلادي وحوار دمان شيخ أو سلادي وحوار دمان كاسو كل محاتكو عدينا يسا وحنكو عدينا وحمر كان يكاسي يبين شري هرجع وحيد رجع ظهره هرجع أن يبين شري ووافق يسيو محاكو هذا كلا ساري شري رجع الله بعضنا وأن عبين شري رجع الصدحاتنا قارج أن ساري شري رجع الصدحاتنا إلى أيو دونت أفتى أفراد مركا أولي أنا يقول دونتي قارين يا سلام أنا قصد من قارين دونتي سأرك ميسد هل كوفر دي مركا لا أقعدن لهم صراطك المستقيم ولي دونتي ما كم غن وحكو قرتني كاسي ولي جيب سلادة كلمت كده هما وحين لو شوقة وقل فوف كيسة قلب كيسنا ينق مقيا وحين كصور رناي إبليس لعنة الله عليه إن جنرال دن أو خنزب الله يراه ذو أما خنزب متى دون تبا وقول رواقه إنه كده دالو إنه قفك مسلم كأه يعني سيدة إذا بس صلاة أتوكن إيسا حد ما أنت خشوع ده دول لقت يبقى درجة ده دول لقت قف بصلاة إيسا هل درجة لغوصين يا قف بصلاة إيسا تمن درجة لغوصين يا قف بصلاة إيسا أن حسابا قف بصلاة إيسا هذا قيامه مركو يمادو مرا باليه ولا دو دبي سيدة أي وجه قال قدر وفنا يا سيف والبيل هذا وحنا كحجان كحرنتها حد بقلب جا أنت دي الله كحرنتها لكن مدبر ربا إن عن قلب جا قول الله لا يتصالين وحيسكو ده يا مرك أوجه رئيس با إنه كوفر يستو صلاة دي أركان تيدا أو عن حال هبين كنود كور ربنا إلى أي حرشة إلى أي تعيات كودن بيا وحليدي بربا نشيخة أو نكم عد وسواسنا يا عامة يعلم بوا ولا هذا نشيخة با ضدبو إمامها مركا حرشة كوات كيد حرشة أي كوات كيد لأن ضد كي ويكره يستين حرشة وبن نضوا خصو وسواس بن نجلسو حرتي ولا نسدادي وما حنك رسالة ما واحد ملاذ هاي مركا شو الوريار هن سوما إذا أرجينا كوع العلينا يها وحن ديدي يا كعبدي مر الله عليه مر كان كعبدي هلا حدانو ننسي ذا إذا كعبدي هلا يهدو يدين تكينا يو سوى قديمة مركا شو الشيخ هذا هذا كعبدي أركتي ذا إذا نقول تكيسو نو هاي صار كميسد مركا وح إبليس كي بأوح يوري إنه حتى كوكان عيضتك كعبدا رادين إياه مركا شيطان كل أقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتي أنهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم أنت سوى عشر كيني هوري إيا قيبه شياطين إيا مقعيضة دو حكم دا وأينو مقعيضة أينو تريني بدن كودا أينو ميلكو تيريني وأينو عدين أسماء دا سوى أسماء دادكو أسكسنا يستان وأن حديث صحيحة إيو آيات قرآن منا عاني شيء إلا خنزب كا موياني خنزب كا موياني أسماء دا كلا شياطين تهدي أعور تهي إيو هدي كوكل وبدن أي تهيبا وحمحان كران نصه صريح وكسو أروري هرت مجرو إبليس كشياطين تو سيدي إذا وحي آد إيا آد وقد ذا الآن إن يقفك مسلم كأطهارة هرت مركو هره أي كشكي قليان أو أيوغوه الرئيس ويسدو
wuxuu ku oranayaa markaad wajiga maydho maad maydhin, markaad gacmaha maydho saddexdiiba kamaad gaadhsiinin, laba jeer keliyaad marisay, iyo yani mushkilad caynkaas. Hadda qofkii oo maydhay oo is-arkayaba waxa laga yaabaa maantoo dhan inuu gacan keliya maydhayo, maantoo dhan uu gacan keliya maydhayo. Waanu arkayaa gacantiisii inay qoyan tahay, waanu dareemayaa inuu maydhayo. War hebel, maxaad samaynaysaa? Warniyo weysadiiba ay xidhmilo oo kolba gacan buu maydhayaa. Sababtuna waxa weeye, wuxuu rabaa inuu ku geliyo israaf almaa, inaad biyaha ku israaftuu rabaa. In biyaha lagu israafaana waa dembi. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin wakaana shayaanu lirabbihi kafuura. War haddii saddexda jeereed gacmaha la marinayo uu shaki kaa geliyey, diinta ilaahay kuguma celinine, xabad xabad baa horta waajiba. Hal mar baa waajiba xubinta in la maydho, labada jeerna waa sunne. Inta aad ka ilbaxayso si dhaqsaa uga gaadhsii xubnahaaga oo dhan, markuu ku yidhaa maad maydhina, warbeena la soo tan meesha qoyanta un ku dheh, khalaas waa dawoobaysaa haddaad dawo doonayso. Musqushuu gelayaa maantoo dhan biyuu daadinayaa. Waxbaa igu soo duulay, waxbaa igu soo duulaydaas muu ku haynaya. Waqtigaagiiba wuxuu ku ridayaa intaad musqusha ku jirto. Heer buu gaadhay rasuulku uu ka waramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid abi saciid alkhudari uu warinayo, war cadowgiinna ibliis wuxuu isku dayaa markaad salaada xidhataan inuu ku dareensiyo inay neefikaa timi, oo ku yidhaa waysadiiba waad kaga jabteen, maxaad tukanaysaa? Wuxuu isku dayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu duburtiina ku cacayaaro oo uu dhaqdhaqaajiyo. Xataa xadiidku wuxuu tilmaamayaa inuu mararka qaarkood tin ku taala duburtaada hareertiida inuu jiijiido ku cayaaro, dabadeedna aada u moodo inay wax kaa yimaadeen. Ha ka bixin buu nebigu yidhi salaadaada, ilaa an tajida riixan, ilaa an tasmaca sawtan aw tajida riixa. Hadduu halkaa kula marayo bahalku, ilaa aad xaqiiqo aada hesho. Ashaku waxaa la yidhaahdaa alxaqiiqa laa tazuulu bishak, alyaqiinu laa yuzaalu ilaa bilxayaan. Ashaku laa yazuulu bilyaqiin. Marka shakiga sidiisaba shay xaqiiqood hubto shaki loogama baxo, shay xaqiiqood hubto shaki loogama guuro. Marka wuxuu samaynayaa inuu isku dayo inuu noloshaada oo dhan oo meelaha ilaahay aada ugu dhowaanayso inuu khalkhal kaaga rito. Marka ibliisku siyaabo badan buu hadda inoo weeraraa. Waxaa ka mid a mathalan shayaatiinta iyo abaaliista iyo suxarada ama kuhanada uu adeegsado. Ummad walbada cudurka hayaa laga gubaa sooma. Iminka hargeysadan ama waddankan aynu ku noolahay, shaydaanku safaaradihiisa iyo basaasiintiisa wuxuu u sheegtaa magac aan xaqiiqo ahayn, magac aan kiisa ahayn ayuu u sheegtaa. Oo koonayaasha magaalada waxaad kula kulmi doontaa qaar uu ku yidhi Nuuraani baan ahay. Magacaan Nuuraani in badan baa maqasheen. Nuuraanigu waxa weeyaan waa shaydaan magac la baxay Nuuraani, wuxuuna u sheegtaa caamada uu la shaqaysanayo basaasiinta u ah inuu yahay arwaaxdii dadkii dhintay, ama Sheekh Jilaani ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Sheekh Saxaaq ha ahaado, ama mid kaleba ha ahaadee, wadaadadii hore dhintay buu magacooda u sheeganayaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ummaddan Islaamka caawiyo, adaana kuu soo maraya, wixii aan kuu sheego dadka gaadhsii, dadka dawee buu ku odhanayaa. Marka ciddan uu u yimi magacii uu iska bedelay, waxaanu u sheegtay inuu yahay awliyadii hore dhimatay inuu yahay. Asalna nafi hadday dhimato shareecadeenna, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Asalka ugu horeysa qofkan uu leeyahay waxaan ahay awliyadii oo soo noolaatay, markii horeba caqiida xumu ku riday, wuxuu aaminay in awliyadii dib u soo noolaatay. Hadday awliya soo noolaanayso, nabiyullaahi Muxamed baa maanta soo noolan lahaa, ugu baahi badannahay calayhi salaatu wasalaam, oo diintiisa saxa iyo wixii lasoo hoos geliyay inoo kala saari lahaa. Taraktu fiikum amrayn,
ما تمسكتم بهما لن تضلوا كتاب الله وسنة رسوله وحنا أنا قلت تجي دينتنا والله يدين لما يستري اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا باباي يسقون وحنا دورتي الرفيق الأعلى هدي عدؤون أي متيسن لهين لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا وحورنا يا نوراني بانا حي عامدنا وير رميسنا يسا أكسونو طريقة دي أجوه الرئيسي إبليس أبهن آدم تنذك قصص ساري مقعبد البيحين هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى ووليد تيبين لده بصعداء او كلبا اسلام انت وسو غبار غردي ولا اولياء انا هي ددكان ربا انات ايغا عاويسو انا نعاويه وحو كو دارتي وقاسمهما اني لكما لمن الناصحين ومركي لبدود اهاينا وحو كو يري ادم يحاو عليهما الصلاه والسلام وقاسمهما اني لكما لمن الناصحين وحو كو دارتي انان انيغو ايدين نصيحين يا ابليس نكيب ليس رميستان نصيحتي سنسقى يقان ماشو صعدا لما ميدون بين نقدان دادك نورانيين تلا شقين ايان ايقو حي آمن سيهين ان ملايق لا شقين ايسو ارواح لا شقين ايسو ميتات كي دادك هوريد انتي شيخ جيلاني يوحي لما داعي لا شقين ايان وهذا وخرافة وانا كذب وانا طريق ايبليس كربا انو دادك كو انبيو دادك با اتقايا waxbay weydiinayaan waxbay u sheegayaan waxa laga yaaba shaytaankan isu soo labahay qofkan miskeenada ama yani shaytaankan kale safaarada uu ah inuu yahay cifriit min afarid hada balad wa inaga ka soo warranay habeenkii dhawad cifriidku waxa weeyaan waa maxaan ku dhig qabqable koox haysta shayaatiina oo wixii ciidankiisaasi ay dhibaato u geystaan ayuu oranayaa intu la hadlo kan nooraaniga uu isugu sheegay qofka caynka ay caynkaasi halka jooga ha loo yeero xanuunka caynka ay caynkaas u qaba ha yimaado dabadeedna markuu u yimaado ayaa ciidankiisi uu ku saldhiday ka xanuunsanaya ayuu buu la hadlayaa oranayaa ka baxa way ka baxayaan qofkii markaas istaagaya isagoo caadi ah markaas la oranayaa waka sheekada wataaso wixii waa biririx weey wax kalena maaha shaytaankan maxaan kara cifriidka iyo ciidankiisu baa wada shaqeysanaya basaaskan meesha u joogana way isla adeegsanayaan dabadeedna marka loo keeno ayaa marka hore laakiin waa inay sameeyaan waxa oranaya islaanta wuxuu uga waramayaa taariikhda habeenkii dhawaan dii ka waramayay qofka marka loo keeno ayay ka waramaysa xaaladiisa caafimaad iyo maxaan kara khalfiyadkiisa iyo bay cabaar ka waramaysa aynka ma noqotaa aynka ma noqotaa sida ma tahay aynka ma tahay waxbay uga warramaysa haabo oranaya markaas waxa oranaysa waxa ku furdaama neefka aynka ay aynkaasi inad gowracdo neefki baa la keenaya waa la gowracaya hadii kun bismillaah lagu gowraco kumanyaal bismillaah hadii loo qabto ma xalaalobayo sabab inama al-a'maalu bin-niyyati wa inama likulli imri'in ma nawa waxa loo gowracay ma ahayn ilaahay dirti waxay ahayd jinkan ruuxa ku jira ayaa lagu casuumaya wama uhilla ligayri illahi bihi bay soo geli marka hilibka in la cuno waa xaraam hilibka in la cuno waa xaraam sababtoo ah waxa lagu laaluushaya waa shaytaan ama nuuraani ha sheegto ama ruuxaani ha sheegto ama wuxuu doono ha sheegtee isagu wuxuu rabaa uun إنه مرء شرك كجليه إن الشرك لظلم عظيم مرء سئ بمحان كورا شرك كجليه تنوراني قوش قينا يساوحي آمن سنت هاي الشيخ جيلاني نصون ولادي وهذا هو إثم ودنبي مر لبادك لبا الشيطان دحدو دي كتر تايو شيطان قفكي أصيبي إيو كي أتلنا يي دحدو ده مركا سيد دوينه هنا هلبكي حاران تا عنسين يسا qofka marka hilib xaraana ama waslad xaraana oo cunana albaabka ijaabadu ka xidma qofka hadii waslad xaraana calooshiisa ay gasho ilaahay ducadiisa ma aqbalo marka waxa laga yaaba aag dhan ayaa waxa laga xidhaya gurmadkii ilaahay
waxaan lagu quudinayaa hilib xaraan ah magac bixinta loo magac bixiyay laga bedelayna wax allaaliya waxay xaraanimadii ka bedelaysaa ma jirto hadii khamri intaad soo qaadato aad tiraahdo waa dhaygeel miyuu dhaygeel noqonaysaa noqon mayso khamru waa khamri uun macsiyana waa macsiyo uun shaytaan wax loo gowracaana magacuu doonaha sheegtee waa uun shaytaanki markaasaa khalqiga ayay sidaa ku ambiyaan marka waa laba mid un bay noqdaan kuwa shayaatiinta ay u yimaadaan mid waxaa la yidhaa kaahin baa la yidhaa midna waxaa la yidhaa caraaf baa la yidhaa may la socotaa mid waxaa la yidhaa kaahin midna caraaf baa la yidhaa maa huwa alfarq baynahum kaahin iyo caraaf maxaa u dhexeeya alkaahinu huwa aladii yadacii bimacrifati almustaqbal biwaasitati shayaatiin waalcaraaf huwa aladii yakhbiruka cama mada kaahin waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha soo socda ka kaaga warama way jiri jireen zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam alkuhana way jiri jireen zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen nebi allow waanu aragnaa waxyaalahay noo sheegaan kaahinyadu arrimaha ay nooga sii waramaan iyagoo cayaanana bayna soo martaa maxay tahay marka arrintu sidee marka yacni kaahinka la shaqaysanaya jinku sideebuu ogaan karaa wax naga qarsoon nebigu wuu u farsameeyey oo si bayaanu macalinku ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nimankan shayaatiinta laydin yidhaahdaa awood waxay u leeyihiin inay samaawaadka u carceeraan oo xagga samada aadaan markay samada tagaan yastariquuna samca waxay soo xadaan dhawaaqa malaa'igta oo markay ilaahay amar keeno dhawaaq baa baxa sida silsilad oo kale malakul jibriil baa loo sheegaa isna malaa'igtu wargeliya ilaa malaa'igta arlada soke cidday qusayso markaa waajibaadkeeda la siiyo taasu wax ka maqlaa deedna wuxuu ku soo tuuraa safiirka u jooga dhulka uu yidhaahdaa maalin hebla waxa iyo waxaasaa dhici doona maalin hebla duufaanka noocaas iyo noocaasaa dhici doona waxbuu ka sheekeeya maalin hebla ninka hebel la yidhaahdo ee caynkaasabaa dhiman doona waa warar already waxay ka baxeen qaybiyadii qayb hadda ma ahan warka malaa'igta loo sheegay damayla socotaa warka malaa'igtu ay og tahay qayb maaha qayb waxaa la yidhaahdaa wixii ilaahay keliya ogyahay marka in hebel dhiman doono malaa'igtii khusaysay loo sheegay arrintaasi qaybiyadii way ka baxday warkaasoo kale ayuu shaytaanku soo helayaa kaahinkiisiibuu u dhiibayaa kaahinkiisina wuxuu odhanayaa ninka hebel hebel la yidhaahdo sifada iyo sifadaas u dhiman doona xaaladda iyo xaaladaas u dhiman doona waana war shayaatiintu ay ka soo qaadeen wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic alaana yajid lahu shihaaban rasada waadix soo maa marka kaahinku marka xabadaa runta ah uu helo ayuu boqol ku darsadaa shaytaanku halkii xabo ayay dadku sii faalleeyaan boqolkii kale ee uu ku darsaday shaytaanku kaahinka u sheegay cidiba mashu aysanayso war taa wuu noo sheegay way beenowday taana wuu noo sheegay way socon weyday taana wuu la odhan maayo xabadaa keliya ee boqolka lagu dhex daray taasaa iyaga yacni miisaan u noqota hada huwa alkaahin kaahinku waa kaa la shaqaysta shayaatiinta samada aada ee samada u carceerta cirbixyaaladaas la shaqaystaa xabad xabad warabuu helaa inta kalena dadku markaa uu ku gumaystaa oo uu isooga dhigaa nin qaybka wax koog laa yaclamu lgayba ila allah qaybka ilaahay moo cid kale ogaan kartaa ma jirto masaladan uu sheegayna qaybka inay ka baxday waan ku dareensiiyey hada huwa alkaahin kaa kaahin baa la yidhaahdaa waman huwa alcaraaf caraafna waa kuma caraaf waxa weeye waxyaalo horoo dhacay ayuu ka sheekayn karaa waxyaalo horoo dhacay berigii caynka ahayd berigii caynka ahayd berigii caynka ahayd ama wax adiga markaa kaa qarsoono magaalo kale ka dhacay ayuu kaaga sheekaynayaa oo adiga dee agtaada marka aan qayb ka ah sheeke yar baan idinka sheekaynaya sheekadaas waxay khusaysaa berigii aan harta sheekha joognay aynu xaggaa u qaxnay ayaa waxaa jiri jiray ma jiri jirin mobayladan iyo xataa halow haladuna way yareed fooneeyayaasha deedna meeshan maqsinka qaadka ayaa wuxuu u baahan yahay dhulkuna da waa rafoo laamiye ma lahayn berigaas wuxuu u baahan yahay cid uga soo waranta
قاد كيسو هدو قاريو ميل دحا كتبو أما حقن هدو صعدو ميل دحا وكتبو عيدو قصو ورنسيو قاريو كلو ديارة ومركيبة وقديبو نمباي مركا حيستان ننكاسي مسالادو مصومو أو ليلة النهار قاد كأفكا كما قادو وانو تغي وح آن إلهي رسول كيس عايدي سأهينا أفكيس كما قلميست مركز واحد شيخ ومشي ذا عايدين نبيك معايا ينبيك وحن وحويان ومجاز بكو هالله لغة المجاز بكو هالله يا ورميلها يقول عيا لغة المجاز كلي كرتا نيمكن يوح كلام ما هيستو شياطين أرد بدن بو هيستا تبى ده نجاري كصوب حي هال شيطان بكو درسنا يا جنود ولا شقيسا هل كه شيطان جاري كسول صعدا سيدا خير محام كرادا حراس كاوكله هذه قاريك ميل دحا كتبو مركبا وصوت دوليا تقيقا دو كسو قاريا هل كي مقسن كي قادك وحوليا هاي وذي نكر شيطان كابو ورميا شيطان كي نقول دي قادك لها يدبو ورميا وليا هاي ميل هبلا وكا قاريك كتبا يوردو قاري ودرا سيدي باي نقونا يسا هدو حقا كلا كتبنا سيدي باي نقونا يسا لياب كآنكا كو أركي وحي هايت مركا قادكو يمادو intaan qaadka loo qaybin kolayga dumarka saf bay dumarku fadhiyaan kuwa qaadka iibinaya ayuu maqsinka qaadka ka soo baxaa dabadeedna markuu dumarkii qaadka iibinayay uu yaani u soo dhaw yahay ayaa dumarku soo yaacayaan kolayadii ay qaadka ku iibinayeen bay la hoos yaacayaan been idin sheegmay intuu dhakar kala soo baxo kaga kaajeya kolayadii buu ku kaajeya kolayadaas midka ay kaadidiisu gaadho maalinta daqiiqad baa laga geebsanay qaadka way soo wada sheegeen waxaad arkaysaa mar alaali markuu halka ka soo baxo baa la soo dumarkay iyagoo kolaygi wata way soo wada yaacaya waa la horsanaya kaadida ma fahmaysa cidda ka iibsanaysa qaadka waa junuudiisa ka iibsanaysa shayaatiintii oo la shaqeysanayay ayaa isa soo tashkiilinaysa binaadmiba iska dhigayaan qaadkiibay ka iibsanayaan deedna caado waxay noqotay in odagii la sugo intuu soo baxayo mar alaali markuu soo baxo markii dambe in kolayga loogu yimaado maxaa ku jiraa maqsinka agdiisa ayay gaadhi ummadanu marka ay damiirku ka dhinto waxay had iyo jeer binaadmi iska jecel yahay waxa qaybiyaadka in wax ka ogaado ibliisna wuu og yahay bini'aadmigu inuu iska jecel yahay inuu qaybiyaadka wax ka ogaado marka odaygii saasuu marka kula mucaamaloon jiray kaadidaana way hoorsan jireen waanan u soo taagnaa ma hadda odayaashii hore wax maaha waa berigii dhoweyn harta sheekha joognay baa qisadaas aanu ka goob joog ahayn waxba magiciisa inaan idin joogaa muhiimad maaha marka hadal ibliis lacnatullaahi calayhi wuxuu isticmaalayaa inuu waxyaalaha aan adiga kuu muuqan kaaga sheekeeyo oo hore u dhacay kaa caraaf baa la yiraa waxaan dhicin cidda kaaga sheekeysana kaahin baa la yiraa shareecada islaamku maxay ka qabtaa in kaahin loo tago ama caraaf loo tago shareecadeenna islaamku maxay ka qabtaa rasuulkeenna maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo muslim warinaya wuxuu odhanayaa man ataa caraafan فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة أربعين يوما وحديث صحيح مسلم باورينيا نينكا عراف أتقى يعني عراف أتقى عراف قوة عوية وحيكو واحد أتقى مثلا إلين ومقى يقف قوة أتقى كان عراف كي وحورانيا محام كلا الدهب الله يقى حدا بالدهب كي يشك هلكو كم غي هاي أما أوربا يقال له ما awrkaygii ii sheeg halku joogo aduu wax uun baala ahbaa inta badan loola tagaa wax uun baadi abaa inta badan loola tagaayo markaasoo dhan balbaadidaydii ii astee oo ii sheeg haddii markaa anteenkiisu dheer yahay waxaa laga yaabaa in shayaatiintiisu ay u soo waranto ciddii daalada qaaday haddii anteenkiisu uu liitana wuxuu isku dayayaa inuu balbal geliyo beri baa waxaan u tagay anigoo imtixaamaya islaan waa dadkan alaasha
waxaan markaa joogay muqdisho arday baan ka jaamacadda nimba markaa lacagtii biilkiisa ahayda loo soo diraa laga xaday ninkana wuu ku aafaysan yahay waxyaalaha maxaan ku jiraa khuraafada islaantii oo ninkii islaantii baan u tegayaa buu yidhi bal ha ii sheegta ciddii lacagta iga xadee inamari baan ku yidhi waan raacay deedna islaantii buu tegay qol yar bay ku jirtaa buulaho gurigaas urtiisa ilaahay baa yaab kuu keenay qarmuunka addoontaas uska gasaarana ilaahay baa yaab kuu keenaya waa addoontaa laga magansanaya inay qaybka waxka sheegto waan u tagnayo shan shilin buu haysto shantii shilin buu siiyey markaasuu yidhi lacag baa layga xaday bal ii sheeg markaasay aleeshii rogrogtay hadaasay haysaa tolomo ilig buu la-yahay tolomiyuu daqran yahay tolomo nin madowbaa tolomo nin cas waa wax de uun labadaba ixtimaali karaa xaggaa galbeedka mid idinka xiga tolomiyuu cas yahay mise uu madow yahay tolomiyuu dheer yahay mise uu gaabay wax noocaas inagala dhammaan weyday waa wax de iyada anteenkeeda iska gaabnaa marka waxba way soo qaban waaya anteenkeedu ninkii ceeb iyo cayr buu isku darsaday oo lacagtiina islaantii ka qaaday tii laga xaday inuu sheegi weyday qaar baa way u tegayaan waxay odhanayaan dumarka bal calafkii baa iga raagay bal aan calafkaygii halku ku laalanyay weydiiyo deedna ama maxaan ku idhahdaa bun yar bay karsanaysaa ay rogrogaysa allah tolomo xagga baddaa lagaaga iman allah waxbay akhriyaysaa allah waxaan u malaynayaa malaa askari baa ku guursanaya waxbay akhriya waa ixtimaalaad iska qoraboo noocaas markaasa waxaa laga yaabaa in hal mid oo ay tihin walaa baddaa lagaaga imanayaa bakhtiyaanasi mid badda ka yimid uu guursado dabadeedna ay dadka alla islaantaasaa kuu sheegaysa calafgaage oradaba soo weydii walaa yaclamu lgayba ila allahu tabaaraka watacaala marka ninka u taga caraaf ee wax weydiiya waa hadda su-aasha yaanad rumaysaninba caraaf haddaad u tagto oo aanad rumaysanin ood wax weydiiso 40 yowman salaad laga aqbali maayo waa maxay sababta ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala watacaawanuu cala albirri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan qof ibliis la shaqaysanaya oo beenaalaa oo qadhmuunkiisa aada yaabto markaad suuq u samaysa ka waran islaantaasaa lagu qulqulayaa baa lagu odhanayaa markaasaa dadkao dhan idin ku ambanayaa inaad adigu taageerto macaasida mar haddaad muslim tahay ma ahan su-aal inaad weydiisana ma kuu bannaana sababta oo ah dadkaad ku kedinaysaa ummad baad u hosaasinaysaa wuxuu kaloo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa muxamed haddaba dhegaysta ninkii saaxir ama kaahin ama caraaf ama faaliye u taga ee wuxuu sheegay rumaysta diin ma haysto faqad kafara bima unzila calaa muxamed hal su-aal baan ku soo khatimayaa mawduuca su-aashaas waxay tahay shiikho ma bannaan tahay in jinka lala shaqaysto la adeegsado haddaa su-aal muhim in jinka la adeegsado oo lala shaqaysto oo lala mucaamaloodaa ma bannaan tahay sideedaba horta qaacido qaado jinku hadduu mu'min yahay alla yaqaana oon mufsid ahayn xuduuddiisa ma soo dhaafo jin ilaahay ka baqanaya hadduu yahay ma soo farageliyo dhaqanka makhluuqaadka bini aadmiga waxna uma sheego lamana mucaamaloodo haddaad aragto jin khalqiga la mucaamaloonaya waa jin xadhkagoysa oo faduuliya oo xuduudda ilaahay aan ku dabroonayn ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga waramay waaqicado badan iyo dhacdooyin badan oo zamankii rasuulka dhacay calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay
maalintii dagaalka Bedar waa wada xasuusataan. Dagaalka Bedar 313 bay muslimiintu ahaayeen. Arladan waxa inagula noolaa jinkii muslimiinta ahaa. Wa id sarafna ilayka nafaran min aljin, way joogeen dhulka. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin, jinkii maalintaa muslimay arladan way joogeen. Muslimiintuna ciriiri bay ku jirtay, taageero iyo hiilna way u baahnayd. Ilaahay wuxuu awoodi karay inuu jimankii muslimiinta amar siiyo oo yidhaahdo dagaalkan ka qayb gala. Muslimiinta u hiiliya lama dirin. Fawqa sabci samaawaat ba malaa'igta oo baran fadribuu fawqa lacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Daqiiqada gudahood baa malaa'igtaa lagu tababaray. Malaa'igtii cibaadaysanaysay malag walbaaba waxa inta qusaysa unbuu aqoon yaqaanaa. Laa cilma lana ilaa maa callamtana. Malagaa nafta qaadaa sida arsaaqda loo qaybiya waxba kama yaqaan. Malagaa arsaaqda qaybiya sida jannada loo maamulo waxba kama yaqaan. Sida naarta loo maamulo maalik baa iska haysta oo ridwaan baa jannada iska haysta. Malakul mowt baa wuxuu isagu qusaysaa naf uun sida loo qaado ama daayeer ha ka qaado ama dacwo ha ka qaado ama bini aadmi ha ka qaado ama quraansha ha ka qaado. Naf walba sida loo dilo waa yaqaan ee nafta looga qaado. Waxaan intaa ahayn waxba kama quseeyaan. Waana taa iyaguba gacanta ka taageenoo laa cilma lana ilaa maa callamtana. Malaa'igtii loo baahday inay maalintaa dagaalka Badar ay gasho intuu Ilaahay shiriyey buu tababar u furay. Wuxuu yidhi gala dagaalka oo weliba bini aadmigu halkuu u dhintaa waa luqunta iyo meelahaase, halkaa kale eegta seefaha. Fadribuu fawqa lacnaaq wadribuu minhum kulla banaan, halka xubnahana ka gooya si ay u laangaraystaan u naafoba dagaalkaanay wadi karin. Maalintaa malaa'ig baa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Maalintii dagaalkii khandaqa la odhanayay way idinkii wada xasuusta, iyadoo dhaxan la hadlii dhacayso oo gaaladii 10,000 iyo dheeraad iskuweer ka hayaan Madiina, ayaa Rasuulkeennu wuxuu u baahday wariyaa gaalada iiga warkeynaya. War gaalada ayaa iiga warkeynaya, nin waliba dhaxantii buu kici kari laayahay. Waa la iswada nabay, cidda hadlaysaana waa Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay wuxuu awoodi karay inuu shayaatiintii muslimiinta ahayd uu yidhaahdo war idinkaan laydin arkayne orday oo gaalada iga warkeena. Ma yeelin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qum yaa Xudayfa. Xudayfa uu Kacbu ku yidhi, waa kii Xudayfa ka warkeenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waan ka warrami doonaa isagoo faahfaahsanay markuu shaydaanku soo weeraray isagoo salaada ku jira, salaatu leyl tukanaya, ee uu doonay inuu dhimbiil daba madaxa u saaro nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa kii qabtay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa cunahan ku dhegay buu yidhi. Markaasaa dhareerkii ka soo daatay qabowgiisu gacantayda ay soo gaadhay. Waan ka adkaaday, waan qabtay, waxaan damcay inaan ku xidho saariya min siwaari almasjid, in tiir tiirarka masaajidka ka mid ah aan ku xidhaan damcay. Markaasaa waxaan xasuustay buu yidhi walaalkay Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam dalabku Ilaahay weydiistay oo ahaa qaala rabbi ighfir lii wahab lii mulkan laa yanbagi liaxadin min bacdihi. Waxay yidhaahdaan culimmadu ilaa nabiyullaahi Sulaymaan wixii ka dambeeyey weligeed nin shaytaan ama jin adeegsaday oo ka faa'iiday lama arag. Taariikhda dib u raaca, inta nuuraaniyaadku la shaqaysan jireen ayaama ayay buunbuuniyaan, kabacdina way ka guuraan. Ayaamay buunbuuniyaan, kabacdina way ka guuraan. Haddaanay dilinba, haddaanay dhibaato u geysanba. Marka haddii nimanka waxaa ku heshiiseen sida loola heshiiyey iyo sida loo dalbado iyo taxdiirul arwaaxa iyo waxaasna waan ka hadli doonaa insha allah haday nafti igu sinto casharka inuu ku jiri doonaa. Haddii in yar oo tallaabo ah nimankaas aad wacadkaadoo dhigateen aad ka baxdo, khalaas dagaal bay kugu qaadayaan. Laba yani sheeko oo xaqiiqo oo dhacday baan idinka warramaya. Masaajidkan aynu ku jirro, masaajidka calmataan soo maa, guryaha nimanka albeerkadu maxamed ka dhisan tahay, guryo yaryaroo gaagaaban bay ahaan jireen,
baaniyaaladii waxaa jiri jiray markaa nin hindiya baaniyaal ah oo wuxuu samayn jiray xaafadaha ayaa wuxuu u samayn jiray furaashadii berigii hore lagu seexan jiray cudbi baa lagu cabayn jiray marka furaashka cudbida lagu cabeeyo marka muddo lagu seexdo way isku dhegi jirtay hadhow inta maro cusub la soo iibiyo ayaa cudbida laga furayaa cudbidii markaa waa la feerayaa waa la garaacayaa markii kala furfurato ayaa maradii cusbayd lagu xiri jiray deedna dib baa loo moorin jiray lacag buu ka qaadan jiray markaa shaqadiisu intaasay ahayd jiman kale uu la shaqaysan jiray ninkaas waa xaqiiqo dhacday weeye deedna ninkaas wuxuu sameeyey wan buu suuqa saylada waxay halkan imikaa tiyaatarka halkan tiyaatarku imika uu ku yaallo baa saylada hargeysa ahaan jirtay intuu halkan tegey buu wan soo iibiyey oo uu rabay inuu u qalo shayaatiintiisa wankii oo ugu xidhnaa geed waa la gooyeyey ku horyaalay maxaan ku dhaa dukaanadaas ayaa waxaa soo gashay jimca barxadlihii oo waxaa jiri jirtay sanadkii hal mar baa waxaa maxaan ku dhaa sheekh yuusuf alkownayn raxmatullah caleyh ayaa dadku ku aafaysnaayeen oo la siyaaran jiray oo la tegi jiro maxaan ku dhaa wax lagu qalqali jirayo halkaasaa lagu dhafri jiray saddex maalmood wankaas wuxuu damcay inuu markaa halkaa geeyo wankii oo u xidhan yaan kaa qaldan nimankanu rabay inuu u gowraco jimca barxadlihii baa soo galay dabeedna wuxuu geeyey halkii maxaan ku dhaa qabriga wuu u gowracay wuu iskaga soo noqday guriga kelidii baa degan hoostuu ka xidhay deedna waxay u yimaadeen farmalayd wax la yidhaha baa laga samayn jiray aqalka dushiisa oo farmalaydkii baa uga soo daateen way toosiyeen isagoo horda markaasay ku yidhaan waryaahe wankii aad noogu ballan qaaday mi markaasuu yidhi waxaan go'aansaday wankaana inaan halkaa ku gowraco idina wan kale aan idiin iibiyo markaasaa waxay yidhaahdeen wankii aad naga bixisay baridiisa wan baridaasoo kale leh ifkaba ma joogay maxaad yeeli wankii aad bixisay ee annaga nagu hunguri gelisay ifkaba ma yaalo baridiisa wax lihi haye waxay yidhaahdeen maxkamad baa lagu saaray aad ka maqan tahay adoo ka maqan ninka nala socdaana waa dhakhtarkii waa dhakhtar waxau ninkii aa wada shaqaysanaysana wacadka wada gashan wuxuu go'aamiyey inta ili kugu taalo dhan in lagaa saaro dhammaan dhowr iyo soddonkii iligba dhulkaa laga dhigay xabad dhiigii kama iman ninkaa xabad intii ilka oo dhan laga soo saaray aroortii buu toosay dhowr iyo soddonkii iligoo miiska u saaran xabad dhiigiina kama iman muddu markaa ilkala ah ilaa bil deedna ambiil baa loo qaaday maxkamaddii baa ambiil u qaaday waxay yidhaahdeen ninkan ilka ha loo geliyo ilaa ilkiisii hore laguma celin karo ilka ha loo geliyo way yimaadeen waxay yidhaha waryaahe maxkamaddii ambiil baa lagu qaaday waxaa la go'aansaday in ilka saqafa lagu geliyo waanu soo baayacnay markaa wax ilkaha hagaajiyana berbere keliyaa jirta hargeysa waxaas ilkaha laguma yaqaano berbere keliya lagu sameeyaa waxay yidhaahdeen waanu soo qiimeynay sadafka ilkaha waxay noqotay lix shilin bay noqotay lix boqol oo shilin ayay noqotay lixdii boqol oo shilin wakaas noolkaagii go-aan baag wakaas dhaqaajii orod ilkaha berbere kasoo gasho sidiibu markaa ninki ilka saqafa kulahaan jiray dabadeedna ku halaagsamay markii dambe marka haddii bahaladan aad baabkooda gasho waan ka warramaynaa albaabkooda sida loo garaaco albaab la galay leeyihiin laakiin lagama bixi karo albaabkooda lagama bixi karo waxaan insha allahu kusoo khatimayaa hindigaa ilkaha laga guray wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu